dhacdo fajac ah ama ka ku riday dadka Soomaalida oo ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii nin caruus ahi gabadhii uu guursaday soo kaxaysatay malxiisad kaas oo noqday nin warbixin amurtaasi ku saabsan waxa magaalada Hargeysa ugu diyaariyay wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA aydeed wan waahid markii si rasmi ah u soo shaacbaxay dhacdaynta badan ugub ku waa dhagaha shacabiga Soomaaliyeed isla markaana ka dhacday degmada Axmed Dagax ee dhanka Koonfureed ee magaalada Hargeysa kadib markii mid ka mid ah dadka muruqmaalka ka xogsaday gudaha Hargeysa uu damcay inuu dhameystirto isla markaana la aqal galay gabadh uu jeela ayaa waxa sida inta badan caadada u ah shacabiga Soomaaliyeed xilliyada arooska haweenay dala guursado la soo raaciya gabadh ay Soomaalidu u taqaan milxiisad si ay uga fudaydiso awlaha inta badan adag ee kaga horiman kara guriga cusub ee gabadha la keenay haddaba ninkan muruqmaalka ayaa waxa la kulmay dhacdo fajacisa ku noqotay kadib markii haweenaydii soo guursaday milxiisad ka dhigat nin xidhan dhararka haweenka isla markaana ku labisanaya marka uu baxayo iyo marka uu joogo gudaha haddaba si aan ugu kuurgalo marxaladda ninkan soo wajahday iyo sida ay dhacdadan ugu dhacday waxaan saaka cabaara 9:00 subaxnimo socdaal ku tagnay hoyga uu ninkani ka degan yahay magaalada Hargeysa waxaanu si mugle nooga sheegay sida ay wax ugu dhaceen waana kan wareysigana dhexmaray aniga iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah caruuska ay dhacdadan ku dhacday waxaan nimay gurigii dhacdada inta badan bulshada Soomaalidu si weyn u hadlayso ay ka dhacday oo ku yaala dhanka Koonfureed ee magaalada Hargeysa agagaarka garoonka weyn Hargeysa Stadium ee Cabdiraxmaan waa wiilka dhacdadan ku dhacday ee Cabdiraxmaan bal ugu horeen nooga waran si wax kugu dhaceen ee marka hore anigu gabay ma gurigii waxaan ayay gurigii anuma tooy marka waxaan gurigii aanu gabadh aan deeyin tooniyan gurso gabadh aan ayaan raadin soo gabadh aad ino qoto ayaan gursay kadibna qiyaamay u sameeyo nin bay soo xasteeyo in kaso wax ci gurigii hay kadibna in wuxuu la noolaa in dal baasan isha hay kadibna in waxa in fashilisa markaa oo video oo hadaba tinii in gurigii tii hay oo dooni sa ayaan noqon hay waxaana kaga Cabdiraxmaan marad hay Cabdiraxmaan ma garanayna waxa kunay inaba la tuugti leeyahay asmuud leeyahay oo la tuugti laba sanad hay kadib markaa way soo yartay noqo wadi in santi doon isma fashilis iyo ma fashilis hay kadib markaa nin dhacday maxamed ayna waxa jiray waa in aan gabadhi weydiinayna waxa jiray in waan inoo nugi in waxni nal tuugni yahay aan ugu noqon ma garanayay ma xasni ma qarin hay in markaa in sida kadib labadoodii waan soo xidno saliga istimaar ka qabna hay kadib tii sanaa in saliga isma ku xunay in arintii in reer koodi iyo dad koodi waxa la raacay waxna la hadlay tuma naar oo wanaag fariistay oo tan in garan saay saliga in nala may xalin lagu yidhi kadib markaa waxaanu aragnay in inay macreerku nagu tala galeen inay noo soo raaciyaan gabadha ninkan in aanu ka fariisanay aanu ka doonamay in inay noo soo raaciyaan ay reer koodi nala noqoto baree markaa saadirtay in aka in arinta saad dhacday fulux dadaf wax xalmaan ayaa ku dhacday oo in ku dhacday in aniga ku dhacday in markaa in waxaan in waxaan in aan garan saa qotnaya umada islaamka in dhacdada in kaasay ku dhacday in laga soo caawiyo garan saa in waxaan kala qotnaya arintan in culimada diinta iyo wasaaradda diinta oo qafta in iyo reer dhaqanka iyo in cid walba ay eegto arintan hor u dhacday maaha arin dad ku dhici jirtay maaha in hablana waligeed bal ka gurtay jiray marka in aniga qalbi jabay igu noqotay arin xun oo dhacday xun oo igu dhacday ayay noqotay marka in mulaarinta in leego diinta sharada diinta oo qaftay anay ka dhigaaday in horan maana arag in cid neegtan ka dadaa in bishay iyo dheeraad ka in arintaas dhacday in oo tumaadana maana arag in marka in waxaan ku casaynaa in laga soo nala eego arinta in Cabdiraxmaan aad u maxaad ka shaqeysaa anigu markii hore waxaan jiray roodhida in mafada ka kariyo ma ku qaadi jirtay kariyo ma ku qaadi jirtay dukaanada dib ugu qaybin jirtay kamada ugu qaybin jirtay haye marka aan ku iska dayay markii dhacday ugu dhacday kamadii roodhidi waan soo la sidayay aan markii aad gabadhaada dib u wareysatay maxay kugu caday kugu sheegtay in san dhacdadan ay u dhacday markii aan iyada wareysay iyada tii kale in arintan iyagu bareereeno in arin ay isku ogaayeen oo isku wateen ayay ayay noo caday sidoo saliga ka caday sidii maxkamadda aduun ninka ma istaqaaneen anuu ninka isagoo gabadhaan istaqaaneen oo iyagu la socon jiray iyada isagoo gabadhaan ninka istaqaaneen ma ka waray isagoo gabadhaan la socon jiray hortii rootiinay isagoo gabadhaan in qof dumar ah in wixii si aan dumar kaadu xidhan jireen ayuu nuu imin jiray oo dirac iyo dalad iyo xidhan iyo dirac iyo dalad iyo labiskii dumar kaadu xidhan ayuu nuu imin haye kadib markii dambe anigu diyaar u mahay guureynan aan walaalanahay inaan noo shaqeysa ayaan ayaan tii idinkeenay ayaan ka bixisay marka adigu ku guuri shakhsiya haa
dhanka kalena waxa noo soo gashay mid ka mid ah hooyooyinkii isla jaarka la ahaa Cabdiraxmaan oo nooga xuguurantay marxaladihii 22-kii cisho ee guriga Cabdiraxmaan jiray ay kala kulmeen labada haween ee Minxiiska iyo Caruusadiisii isku ahaa. Asmacuuday baa loontay walaalo yaamina labada loodo deelmaadeer baa nabe nagu yiraahdeen inanka gurigiisa la joogo haddii joogana dimaashidii buu ayadoo isagu wax kale ma faragelin jirin anaga si runtaa waxaan mudaynay inaan tahay waxan shilka dhigeliye meesha marka asma oo si fiican wadii u barbaartay baahidba oo inaan yaro si fiican reerku habeynayso oo saygu shaqeynayso oo maamulayso adiyaab si deewaab inaan badan aanayn walaalo oo qasil iyo huruud iyo balaayo iyo naas iyo baay isku lahaydba deenan baa aadiya wax inaan suuran nimba ma lahaynba waxaan u jiraa walaal iyo billaah aminaa taa asmihi waa qabuulay inaan ka qaadanayaan ka ilaahay googina ka qaadanayaan qistaaf saw shaqeynay sama qaar ka dhay iyadoo qabuubid go dhal qabay waxaan jiraa asma haday ka qaadan wayd naagta ninka haday ka qaadan waydo waxaad leedahay ka isdhaaf baa ku way iga amstaad way ogtay inay nitaayna iyadoo noo imi soo celin maayay idin sheekeyn jirtay markaa ma aamina asmi asma may asma ha habla yar ba sheekeyn jirtay yama ka socotay deenan baan madayno dasi dumar kuma maamul jiray walaal dadkeeda meel aan maqli jirin dumarka qaar koos ku codka wana xaraar u teelay dani ayaa xiligan ku jirta maxkamada degmada Hargeysa iyo doon haba yaraatay laga sii hordhici karin inta ka horaysa go'aanka maxkamadu ay ka soo saari doonto. Oo Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.